xubnaha hubeysan e shahiid ciisedin alqasaam waa garabka military ee xamas oo iskaashi la sameynaya alqudus ayaa waxaa maanta dhoor madaafiic ay markaas ku weerareen aganzrim oo markaasi a goob yahuudamarkaassaldhig a kasamaysteen ayna ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka as ee alstin waxaanhalkaas lagasoo tabia oo alqasaam ay ku xaqiijiyeen khasaaraha kasoo gaaray ciidamada yuhuudda weerarkan isaga ah oo ay la beegsadeen ama ay ku qaadeen halkaasi dhanka kale wasaaradda caafimaadka ee marinka khaze ee falastiin ayaa maanta diiday in ciidamada yahuudda ee xag jirka ah ay kala wareegaan meydeedka ilaa siddeetan iyo sideed qof oo falastiniin ah oo markaasi gawaari oo israel ay soo saareen gaari xamuul ah iyagoona aan wax iskaashi ah aanan kala samaynin wasaaradda caafimaadka ee marinka khise ee falastiin ha yeeshee wasaaraddan ayaa la sheegay inay diideen in ay la wareegaan meydadkan ilaa inta isra'il ay xog rasmi ah ka bixinayaan magacyada sideetan iyo sideeddaasi qof ee meydadkooda ay soo celiyeen xiliga ay dhinteen halka <muchas> markaasi <muchas> laga afduubtay iyo sida ay gacanta ugu galeen ciidamada yahuudda waa sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimadka ee marinka khaze ee falastiin oo bartooda lgramk lasoodhigay wasaaradan ayaa markaasi sheegtay in qoysiska falastiniinta ee dadkooda ay maqan yihiin ay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan xogaha rasmiga ah ee dadkooda kuwaasi oo badankooda laga afduubtay qiibo badan oo ka mid ah marinka khaze ee falastiin isla markaana ciidamada yuhuudda ay ku dileen xabsiyadooda sidaasi si lamid ah wasaaradda warfaafinta ee marinka khise ee falastiin ayaa iyagana waxa ay markaasi qoraal ay soo saareen ay ku tilmaameen in marnaba aysan la wareegi doonin meydadka shacab falastiniin ah oo aanan la aqoonsan oo si arxandarro ah oo bini aadannimada ka baxsan ciidamada yuhuudda markii ay dileen ay soo saareen gawaari meydadkan ayaa waxaa markaasi adkaatayba in la aqoonsado maadaama wakhti badan ay markaasi yaaleen gudaha israil sida markaas la sheega wasaarada caafimaadka ee marinka ee falatinwaxay dalbanaysaa marka in magacyada sideetan iyo sideeddaasi qof loo sharaxo dumar iyo rag waxa ay kala yihiin iyo caruurba iyo in isra'il ay markaasi sharaxaan halka ay ka afduubteen shacabkaasi falastiniinta ah maadaama ay jiraan shacab badan oo falastiniin ah oo ciidamada yahuudda ay ka afduubteen marinka khazee falastiin oo maantadan aanan meelna lagu sheegi karin tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xili konton iyo saddex qof oo falastiniin ah afaraaataki saac aynusoo dhaafnay ciidamada yuhuudda ay ku dileen qaybo badan oo kamid a marinka khaze falastiin kuwaasi oo duqaymo iyo weeraro ay la beegsadeen xili ay ku sugnaayeen guryahooda dhanka kale burber xoog leh ayaa maanta markaasi laga soo tabiyey saldhiga ciidamada xag jirka yahuudda ay ku leeyihiin saxaraha naqab ee n yahab ay markaasi u bixiyeen ee xuduudda ay wadaagaan urdun iyo dhulka la haysto ee daanta galbeed dagaalamayaasha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi ciraaq ayaa xalayto ilaa saaka markaasi la sheegay in weeraro xoog leh ay la beegsadeen saldhigyadan waxaana saacadihii udambeeyay soo baxay burbur xoog leh oo ay markaasi diyaaradihii dronska ahaa weeraradan ay u adeegsadeenba ay ka geysteen qeybo badan oo kamid asaldigan cidamada xajirka ee yahda ay lkaas uleeyiiin aaa baraa bushaa markaas qabsaday dab xoog leh oo ka kacay saldhigaasi iyo ciidamo yahuudi ah oo xagjir ah oo kala cararayo oo qaylinayo oo cabaadayo oo dushoodana markaasi diyaaradahan dronska ah ee barakaysan ee dhanka ciraaq ka yimid ay markaasi ku duldhacayaan dhanka kale xesballah ayaa maanta dhowr madaafiic iyo gantaalo waxa ay ku weerareen qiybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee jaliil iyo magaalada yahuudda xag jirka ah ay ku nool yihiin laguna degaameeye ee nahariya لوكا وقوي إلا هايستا فلسطين يا سيدوكا لوكا هايستا إلى جولان أما جولان هايز حدود سوريا هالكاسي أو كاسار هوغ لماكاسي لجسو تبني سيدوكا هاتا أي مكاسي تباحيان تنايا كوسادي ساحلي إذا مدى يهودا

il xiligan ciidamada yuhuudda waxa ay qaranayaan burburka iyo khasaaraha rasmiga ah ee markaas kasoo gaaray weerarada xisbula ay markaas la beegsanayaan saldhigyadooda iyo gga yhdagu dgba ay uqaranayaan kasaaraha rasmiga a e soo gaaraya ayaa waxa ay la xiriiraan in ay moraal jabiyaan kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka isla markaana ay, o, ay, ay o, mar ka dhigaanba sida in weeraradooda aysan wax khasaaraa geysanaynin oo a keliya isdaalinayaan iyo tan labaad oo markaasi ah in ay, rasmiga, ay, saru, ay, in e Falstin, ay o, ka baqdin qabaan hadii kasaaraha rasmiga ah eesoo gaara yahuuda xagjirka ah banaanka loo soo saaro intaas ay sababu noqon doonto in sraliinbadan oo xajia oodhukla hate fatn kunool aysan ku biirin ciidamada ajirkay in weli ay markaasi caalamka ka dhaadhiiciyaan in ay yihiin ciidan invisible ah oo aan la, la arkaynin oo wax khasaaraa aan loo geysan karin xitaa haddii gantaal u ku dhacana in keliya ay dhaawacmaan oo aysan ku baktin waxaa sidoo kale ay doonayaan in ciidamadooda aysan wuraal jibin iyo shacabka yo huudda ee xagjirka ah isla markaana ay ku dhiira geliyaanba in dagaalka ay sii wadaan oo aysan joojin tan kale oo iyadana sababtuah in ciidamada yuhuudda ilaa xiligan aysan ka hadlin oo ay ka beensheegaan khasaaraha rasmiga ee soo gaaraya ayaa ah in haddii khasaare badan ay sheegtaan intaasi ay sabab u noqonaysaba in wax guul ah aysan marnaba ka sheegin karin dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan kooxaha muqaawamada goboka dhanka kale xbull ayaa maanta waxaa dhowr madaafiic ay markaas la beegsadeen aagga yuhuudda lagu dagaameeyey batshalomoo loo yaqaano اتنى كونفريد او جبهة مجالد في اي حيفا وقوية دولك فلسطين halkaas khasaaro xoog le ayaa laga soo tabinayaa iyadoona warbaahinta yahuudda aysan wax faafaia markaas ka bixinin sida wararka ay tabaaxayaan kasaaraa rasmigaa ee ka dhashay weerarkaasi iyawryahdda waxaamarkaas sheegeen in dhowr madaafiic ay ku dhaceen aagaasi yahudda lagu dagaameeye ee barcelomo balse waxaa ka gaabsadeen in ay sharaxaan kasaara rasmigaa ee markaas kasoo gaara weerarksaga sidoo kale saacadahii aynu soo dhaafnay in ka badan labaatan qaraxyo oo aad u xooggan ayaa markaasi laga maqlay aagga ee yahuudda lagu dagaamaye ee karayod ee dhulka waqooyi ee la haystay ee falastiin iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada la haystay ee xayfa ee waqooyiga dhulka la haystay ee falastiin halkaasi oo xisbullah ay maanta ku garaaceen madaafiic iyo gantaalo barakaysan dhanka kale xizbullah waxaa maanta duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaas <muchas> la beegsadeen guryaha ciidamada yahuuda ee xag jirka ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falastiin gaar ahaan aaga yahdaagu degamey ibu sar aqooyiga beegan magaalada nahria degaaakood wydabsatay timaaman in n sarkaal oo ka tirsan ciidamada xag jirka ee yahuudda in weeraradaasi ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah xaaladiisa caafimaad ay si aada markaasi u liidato waa sida ay sheegeen laakiinse waxaa la aaminsan yahay in weeraradan khasaaro xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen aagan yuhuudda lagu degaameeyey ee waqooyiga dhulka la haysta ee falastiin balse ciidamada yuhuudda ee xagjirka ah ay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee markaas soo gaaraytaaiy oo markaasi ah kuwa ridada gaaban kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer waxaa xisbulla ay markaasi la beegsanayaan qaybo -e badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee falastiin -e xafa laga soo bilaabo ilaa magaalada talabiib oo saaka subaxnimadii hore ayaynu aragnayba in xibulla ay markaas la beegsadeen markii ugu horeysay gantaal halis ah oo markaas kamid a gantaalada xib ay haystnumadii hore maanta aynu aragnay in xib aymarsgantaal ka barakeysan e ridada dhexe ee mdk ee kadir waxa ay ku weerareen saldhiga ciidamada yahuudda ee xagjirka ee sirdoonka isral ee d ay markaasi ku leeyihiin e duleedka magaalada talabib ee galilod halkaasi oo xarun dhexe u ah cutubka sideed kun iyo laba boqol oo markaasi inta badanba u xil saaran dilalka qorsheysan iyo weerarada qorsheysan oo yahuudda ay markaasi ka geystaan qaybo badan oo ka mid a bariga dhexe iyo caalamka in ka badan hal milyan oo isra'iiliinta lagu dagaameyey dhulka la haysta ee falastiin ah ayaa subaxnimadii hore maanta ayaa subaxnimadii hore ee maanta xizbala waxaaku asbeen in hurdada ay kasoo kacaan oo ay ku cararaan meelaha laga galo bamka haalin xtrjcubmrla yimaadeen oo ay uga jawaab celinyaan weerar kasta oomarkaas ciidamada yhdajirka a ay ku dilaan madaxda ugu sareysa ee xizbla waxaa marwalibaoomrahogaamiya daku dilaan ee waddanka lubnan iyagana ay markaasi bilaabaanba in ay beegsadaan xarunta dhexe ee ciidamada sirdoonka isra'il ee muusad ee magaalada talaviib xibullah sidoo kale waxaa ay saacadihii aynu soo dhaafnay ee markaasi soo bandhigeen hub aad u tira badan oo ay ka muuqdaan gantaalo balistic ah kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer oo dhulka hoostiisa markaasi ugu duugan oo ay adag tahay in ciidamada yuhuudda ee xag jirka iyo xulufadooda reer galbeedka ay markaasi beegsadaan oo ay burburiyaan xibu ayaa muuqaalkan ay soo bandhigeen oo laga arkay hubkaasi culus waxa ay jawaab oga dhigeen wararkii lagu faafiyey warbaahinta yuhuudda ee markaasi ahaa in boqolkiiba e labaatan in ay markaasi burburiyeen hubka ay markaasi haystaan ama gantaalada ay haystaan xibulla tani oo ahayd mid been ah oo warbaahinta yuhuuda lagu faafiyey laguna qanacinayo yuhuuddan xag jirka ah ee dhulka falastiin lagu dagaameeyey oo argagaxa iyo walaaca ka qaba dagaalkan haatan ka dhex qarxay xisbullah iyo sidoo kale isra'iil xisbullah gantaaladan riddada dheer oo ay maanta soo bandhigeen iyo hubkan culus oo dhulka hoostiisa ugu duugan ayaa la sheegayaa in ay ugu muujiyeen isra'il in hubkooda uu markaasi yahay lama taabtaan ee adag tahay in la burburiyo ayna haystaan gantaalo badan oo ku filan oo ay ku dagaalgeli karaan meel waliba oo kamid a dhulkalahat ee fatn ay markaasku burburinrn dhanka kale xibullah waxaa maanta ay markaasi isku dayeen in ay markaasi beegsadaan xarumaha istratiijiga ee korontada laga soo saaro ee gudaha dhulka la haysta ee falastiin oo yahuudda xag jirka ah ay markaasi gacanta ku hayaan warqoraal ah oo goor sii horreysay kasoo baxay shirkadda isgaars shirkadda e korontada ee israel ee israeli electricity company ayaa markaasi lagu sheegay in xisbullah ay maanta isku dayeen in mid ka mid ah xarumahooda istraatiijiga ah ay markaasi la beegsadaan gantaalo iyo madaafiic xilligan oo xiisada ka dhex taagan isra'el iyo xisbullah ay markaasi sii xoogeysanayso حزب الله يعني لاحق اللي كان كهل إن ويرك هسي بلس الشركة ده نحيل إيه إن السجع جهور دمان جنت على دي يا حزب الله يدوني يين إن تاسي استراتيجية أي كوير ران هودا أي لجوب بربريه يضن الاستعمال يقلب كدفاع هودا يهودا iondomka loo yaqaano waa sida ay sheegeen balse waxaynu sugi doonnaa faahfaahinta rasmiga ah ee xisbulla ay markaas ka bixi doonaan weerarkan iyo sida markaas loo cadayni doono khasaaraha rasmiga ah ee markaas ka dhashay hadii xisbulla ay ku guuleysteenba in gantaaladan iyo madaafiicdan ay ku dhacaan xaruntaasi stratiijiga ah ee kamid xaumaakorontada aadhaliyo lagana qaybiyo ee gudaha israil